xilliga uurka ee dambe. Salaan, magacaygu waa Nasiya Cabdi Fariinta Muuqaalka. Waxaan doonayaa inaan kala hadlo sida loo caafimaad qabo saddexda bilooda uurka ugu dambeeya. Uur qaadista waa waqti farxad iyo reereyn leh, balse way adkaan kartaa. Waxaana jira wax xoogaa gaar ah oo ay tahay inaad u fiirsato. Waxaan ka hadli doonaa arrimaha laga yaabo inay u baahdaan gargaarka caafimaadka degdeg ah oo dhaca xilliga uurka, astaamaha foosha, iyo marka ay tahay inaad isbitaal aado. Caafimaad qabka xilliga uurka. Waxaa laga yaabaa inaad heerkan uurka markaad ku jirto aad daal dareento, balse jimicsigu hurdo fiican ayuu ku siinayaa, wuxuuna kuu diyaarinayaa dhalista, wuxuuna kaalmeynayaa xaalkaaga iyo cadaadiska dhiigga. Sidoo kale wuxuu yareeyaa dhabar xanuunka, wuxuuna kordhiyaa heerarka tamarta. Lugeynta, dabaalashada iyo yoogadu waa ku aamin dumarka ku jira qaybta ugu dambeeya uurka. Badankooda isku day inaad cunto qudaar iyo faakihaad tiro badan, oo iska ilaali cuntada dhuuxda iyo sokorta ku badan tahay. Haddii aad sigaar cabto, isku day si zaa'ida inaad sigaarka iska joojiso. Baaris uureed joogto ah. Baaritaano uur oo joogto ayaa ka heli doontaa goobta caafimaadka ee dhakhtarkaaga iyo isbitaalka umulista. Ka hor cadaadiska dhiigaaga ayaa la eegi doonaa, kaadidaadana waa la baari doonaa mar kaste. Waxay sidoo kale dhageysan doonaan garaaca wadnaha ilmahaaga. Waxay sidoo kale kala hadli doonaan tallaalada COVID-19-ka, hargabka iyo kixda. Isku day inaad kaarkaaga usoo qaadato ballan kasta oo aad leedahay. Dhakhtarkaaga iyo umulisadaada ayaa ku weydiin doona sida aad dareemayso. Mushkilad iyo walaac kasta waad kala hadli kartaa. Ireland waa ku caadi in dhakhaatiirada iyo umulisooyinku ay ku weydiiyaan xadgudubka dhanka guriga ah. Haddii lagugu xadgudbo, way ku caawin karaan marka ay tahay inaad caawimo degdeg ah raadsato. Haddii aad jirato ama aad walwalto uurkaaga, xasugin ilaa ballanta xigta ee kuu qorshaysan. Waxaan sharxi doonaa qaar ka mid ah calaamadaha digniinta ah ee la macno ah inaad kaalmo degdeg ah raadsato. Haddii dhaqdhaqaaq ilmahaagu hoos u dhaco, istaago ama isbedelo, waxay digniin u noqon kartaa in ilmahaagu xanuunsanayo. Fadlan la xiriir dhakhtarkaaga guud, isbitaalka dhallaanka ama umulisada islamarkiiba haddii ilmahaagu aanu u shaqeynayn sidii caadiga ahayd. Ha sugin maalinta xigta. Dhiig ka yimaada xubinta taranka ama xanuun uur ku jir ah oo badan waa in markiiba la eegaa. Madax xanuunku waa iska caadi, balse la xiriir dhakhtarkaaga ama umulisadaada haddii madax xanuunku xoogan yahay, ama haddii aad leedahay madax xanuun iyo sidoo kale cadaadiska dhiigga oo sare, aragtidaada oo isku yacsan, lays birqaya oo kuu muuqda, ama ay cagaha gacmaha, qoorta iyo wejiga ku bararaan. Neefqabadku waa iska caadi muddada dambe ee uurka, maadaama sambabadaadu booska kusoo yaraaday, balse dhakhtarka kala la kulan haddii taasi markiiba sii darto, ama haddii sidoo kale ay yeelato laab xanuun, ama aad dareento wadnaha oo garaacaya ama yara joogsanaya, kub xanuun ama barar ama casaan halug ah, waxay sidoo kale u baahan yihiin in si degdeg ah loo eego. Laga yaaba inay xinjir dhiiga tahay. Markaad usoo dhawaato dhasha, waxaa laga yaabaa inaad farxdo, balse dumar badan oo uur leh way walwalaan. Sidoo kale mushkilad dhanka caafimaadka maskaxda ahi way badan tahay xilliga uurka, balse waa la daaweyn karaa. La xiriir dhakhtarkaaga, umulisadaada ama waaxda gargaarka degdega ah ee isbitaalka haddii aad niyad jabsan tahay ama aad walwal dareemayso. Calaamadaha muujinaya inaad fool galayso. Ugu dambeyntii, waxaan sharxi doonaa astaamaha foosha iyo marka ay tahay in aad isbitaal aado. Astaamaha foosha waxaa ka mid ah xanuun badan oo isku dhawaanaya dhabar xanuun iyo biyo ka imaanaya xubinta taranka. Haddii aad u malaynayso inaad foolanayso ka hor 37 toddobaad uurkaaga, toos u wac isbitaalka dhalmada. Haddii aad uur leedahay wax ka badan 37 toddobaad, waa inaad wacdaa umulisadaada. Haddii aad dareento dareere badan oo kasoo burqanaya xubinta taranka, ama haddii radiidku ay isu jiraan 5 daqiiqo iyo wax ka yar, waa inaad haysataa boorso ay kugu jiraan waxa adiga iyo ilmahaaga aad u baahan tihiin. Intaas oo aad foolataay, hubi inaad taleefankaaga nambarka isbitaalka uu kugu jiro taleefankaaga. Wixii macluumaad dheeraada, fadlan ka eeg mychild.ie. Waxaan kuu rajaynayaa in qaybta ka hartay uurkaagu si ay si fiican kugu socoto, oo hubi inaad kaalmo raadsato marka aad u baahan tahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.